تن يمركي يشيسك يسافكرد ودقارين دولدها سومالان يأيتوبيا ايا وحا يشيسك سي اسامين وينو كل حيا شيقار كميدا ودما معامل ودالها اسلا مركاسين العلاقات كل حيي ايا وحا ويشيسك سي ودح دقاي حركوف سياسداد وربحن تنانا وحا كسو كوبيد دونا ودما دا ويشيسك سي حركوف سياسداد ودح دقاي ايا سامين تا ويشيسك سي وكويا شي اي مركو ردا وضي السود وادا كودي بيشي كوباد يلبكون يا افريا لباتنا جاي هيد markii heshiiska safkarada ay si rasmi ah u wada gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia isla markaasina ay qalinka ku duugeen madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi iyo ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Dr. Abiy Ahmed waxaana heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia oo lama filaanka u noqday qaar ka mid ah wadamada geeska iyo sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya oo iyadu si weyn uga soo horjeestay heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia haddaba waxaan dul istaagi doonaa wadamada macaamilka dhow ee wada lahaayeen Soomaaliland iyagu heshiiskaasi ee xurgufta siyaasadeed ka kala dhexdhaliyay iyo sidoo kale wadamadii ay macaamilka dhow wada lahaayeen dawladda federaalka Ethiopia ee heshiiskaasi walaaca xoogan ka muujinayo ay doonayaan inay ka laabtaan heshiiskaasi Soomaaliland oo yidu ahayd mid 22 sano u dambeeyay ka madax banaaneed ee dalka Soomaaliya isla markaasina gaar u la macaamilaysay qaar ka mid ah wadamada beesha caalamka balse aan aqoonsi buuxa ka hayn ayaa Soomaaliland wadamada macaamilka dhow ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa dawladda Djibouti oo runtii ay jaar yihiin Soomaaliland isla markaasina ay xad wadaag yihiin haddaba tan iyo markii heshiiska ka wadi bishii koobaad 2024 heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia waxaad moodaa inuu hoos u dhac ku yimid xiriirkii iyo calaaqadkii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Djibouti taasi oo moodo in dawladda Djibouti ay ka soo horjeedday heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia marka loo eego waqti xaadirkani hoos u dhac ku yimid xiriirkii iyo calaaqadkii u dhexeeyay Soomaaliland iyo Djibouti waxaana dawladda federaalka Ethiopia ayaa inta badan wax kala soo degtaa 80% dekedda waddanka Djibouti haddii ba heshiiskani safkarada ay wada gaareen Soomaaliland iyo Ethiopiana sidaasi uu ku hirgalo waxaa la filayaa inuu hoos dhac ku yimaado dhaqaalaha waddanka Djibouti ay ka isticmaali jirtay dawladda federaalka Ethiopia waana midka ugu weynaa ee dawladda Djibouti ay kaga soo horjeedday heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia sidoo kale dawladda Djibouti ayaa waxay xeerinaysaa ama ba ilaalinaysaa xiriirka kala dhexeeya dawladda federaalka Soomaaliya maadaama madaxweynaha dawladda Soomaaliya uu cadaadis madaxweynaha Djibouti uu ku saarayo sidii heshiiskaasi uga horimaan lahaa dhanka dawladda federaalka Ethiopia wadamadii ay calaaqaadka dhow ay lahaayeen isla markaasina xiriirku kala dhexeeyay ee hoos u dhaca ku yimid tan iyo markii heshiiska Soomaaliland iyo Ethiopia ay wada gaareen ayaa waxaa ka mid ah dalka Masar oo muddo dheer xurguf siyaasadeed u dhaxaysay dawladda Ethiopia iyo Masar kaasi oo xurguftoodu ay ku ekayd xiritaanka biyaha wabiga Niil ee dawladda Ethiopia ay xidhay walow dawladda Ethiopia iyo Masar arrintaasi ay ka wada heshiiyeen ayaa haddana waxay u muuqataa mid dib u soo laba kacalaynaysaa arrintani oo la igula xidhiidhinayo heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen Soomaaliland iyo Ethiopia kadib markii uu bishii koobaad ee uu socdaal ku tagay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaasi oo madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fataax Al Aziisi ka codsanayo inuu ka soo horjeesto heshiiskaasi ay wada gaareen Soomaaliland iyo Ethiopia kaasi oo madaxweynaha waddanka Masarna uu sheegay inaanay marna u dulqaadan doonin in dawladda Soomaaliya loo hanjabo waana arrinta keenaysa in hoos u dhac ku yimaado calaaqaadkii u dhexeeyay Masar iyo Ethiopia dhanka kale wadamada hoos u dhac ku yimid calaaqaadkii kala dhexeeyay dawladda Ethiopia waxaa ka mid ah waddanka Eritrea oo iyaguna ka soo horjeeda heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen Soomaaliland iyo Ethiopia maadaama madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu socdaal ku tagay waddanka Eritrea markii heshiiska safkarada ay wada gaareen Soomaaliland iyo Ethiopia waxaana socdaalkiisa ugu weynaa waddanka Eritrea u tagayna uu ahaa sidii madaxweynaha waddanka Eritrea uga horimaan lahaa heshiiskaasi safkarada ay wada gaareen Soomaaliland iyo Ethiopia waxaana uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booriyay madaxweynaha waddanka Eritrea inuu ka hor yimaado heshiiskaasi maadaama uu lagu xadgudbay xuduudihii Soomaaliya wa sida uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegayo madaxweynaha waddanka Eritrea waana ta keentay in Eritrea iyo Ethiopia hadda xiriirkooda aad moodo mid hoos u dhac ku yimid haddaba dawladaha Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa iyagu u muuqday kuwa aan haba yaraatee dhaq jalaq u siinaynin culaysyadaasi kaga imanaya wadamada ay jaarka yihiin iyo xiriiradaasi hoos u dhacaya
iyagoo oo kaliya ta ka eeganaya heshiiskani danta ugu weyn ay ka leeyihiin labadaasi waddan oo ah inay Soomaaliland ay hesho aqoonsi 2-toddobaad sano u dambeeyay ay ka raadinaysay inay ka hesho beesha caalamka iyo waddamada geeska. Dalka Itoobiyaana oo noqonayo dalkii ugu horreeyay ee ku dhawaaqa aqoonsigiisa, halka dowladda federaalka Itoobiyaana ay ku guuleysanayso rabitaankeedii muddo dheer ay raadinaysay oo ahayd inay hesho bad isla markaasina ay ka mid noqoto waddamada maamulaya badda Cas, isla markaasina ay helayso dekad iyadoo ay gaar u leedahay iyo dhul ay ka dhigato saldhig military. Waxaana arrinta dowladda Soomaaliya ay ku soo ururaysaa mid hadal ah, maadaama aan haba yaraatee loo joojinaynin dhawaaqyada ka soo yeedhaya madaxda dowladda Soomaaliya.